بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وناكسان داود يال إذي لهان تيم بميل والبوات جوكتان كسو دوادا برامش كار وكسابسان دباتو ينكا أي بريهان دنبي دلينتا صوماليا دايكا دحلين هذيستا تهريبتا إياكو بيمينتا نفتو دا سحراها ودحيا دلالك ليبيا إيا سودان إيا بدوين تا ودحيسا دلالك تليانيقا إيا دلالك هاسي ليبيا وحارة برامش كان حرون تا تيفيقا يونوفرسال إيا مقالة دا قروة إذن كاقاسو تبينيا أنيغو أح عمر محمد صومني وحانا دنكا كاميرا دايقا ساعيدي دونا كيسا موسى علي هسي يشي برامش كان وحان كومر تيقادني وكاقيب قلي دونا قار كاميدا حبناها قولها وسيرا دا بنتي لان دالين يرو والدين إيا أردايدا وحكبرتا جامع دها كويا لما قلا دا قروي أنكو باللابان برامش كان ناسيدا دهورني عيسا أدكو مغليسين سنديه أقود دنبيي وحاسي حولي أه أسو كرديي تيرادا داليارا الصوماليات وكتاقا يقود هادالك الصوماليا كواسي أو راذين يا نرول دانتا تنكجر تقود هادالك بلسي لباتو النفيت كالاكولما قار كاميدا ودمادا كويا الله قارادا أفريكا سيدا السودان إيا دالك ليبيا magaalooyinka Puntland qaybtood waxaa lagu tiriyaa in ay ka mid yihiin meelaha ay waayadan dambe ku soo bateen dhalinta doonaysa inay dalka ka tahriibaan iyadoo inta badan dhalinyarada tahriibdoonka ah ay u badan yihiin ardayda ka baxday jaamacadaha iyo iskuulada ku yaala gudaha Puntland sababaha ugu adag ee dhalinta ay ku sababeen in ay gudaha dalka ka tagaan ayaa waxa ay ku sheegeen inay tahay shaqo yari waxbarashada oo aan dhameystirin iyo dhaqaalaha oo aad u liidan taasi oo ay dhalinyaradu sheegeen inay qasab ku noqotay inay naftooda ku biimeeyaan aadista dalalka shisheeye xilligan dhalinyaro Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa waxa ay ku xirxiran yihiin qaar ka mid ah xabsiyada ku yaala dalalka caalamka kuwaas oo u xiran lacag madax furasho oo ay u haystaan kooxaha isu baheystay tahriibka waxana xilligan jirta in qaar ka mid ah waalidiinta dhashay carruurta xabsiyada ku xirxiran ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ay sheegeen in aysan awoodin bixinta dhaqaalaha carruurtooda laga doonayo dadweynaha waalidiin iyo madaxda dawladda qaybtood oo ku sugan magaalada Garoowe ayaa waxay ku kala aragtay duwan yihiin waxyaabaha keenay inay dhalinta dalka ay ka tahriibaan waxaana si aan u soo bandhigno arinta keenta in dhalintu ay tahriibaan aan u qabannay barnaamijkan gaarka ah oo aan uga hadleyno dhalinta iyo dhibaatooyinka tahriibta dhibaatada ugu badan ee saameynta xadiga tahriibta dhalinyarada ay ku reebtay waxa ay tahay mid raad xun iminka ku reebtay waalidiin Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan Puntland kuwaas oo awal hore xaalkoodu ahaa alow sahal amuuraha haddana fajac layaab iyo anfariir waxay ku noqotay markii carruurtoodu ay ka soo wacaan dalka Liibiya marka ay carruurtaasi ay gacanta u galaan kooxo isu baheystay dalkaas Liibiya inay carruurta ay ka tahriibiyaan waxaana loo geeyaa nin la sheegay inuu magafay yahay Abdulqadir Cali Daahir Joola waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku nool magaalada Garoowe ee xarunta Puntland waxaana uu in badan xog ogaal u yahay sababaha ku kalifay dhalinyarada ku sugan gudaha dalka in ay tahriibaan waxaana uu TV-ga Universal u sheegay in qaar ka mid ah dhalinyarada isboortiga Puntland ay qaybtood ka mid yihiin kuwa ka tahriibay magaalada Garoowe Soomaalad baa maasan tahay wa salaamaya TV-ga Universal iyo wariye Soomaane hadii aanu su'aasha guda u galgado sababaha keenay waa ay badan yihiin marka waxaan rabnaa inaan kala qaadno oo aan dhowr qaybood u kala qaadno number 1 waxa ah inuu dadka tahriibaan shaqo la'aanta dhalinyarada ku habsatay iyo markii ay iskuulada dhameeyaan ama jaamacadaha dhameeyaan inay isan shaqo helin that's why baa waxa keentay inay tahriibaan sababta ugu weyn waxa weeye shaqo la'aanta weeye waa gartay maadaama aad iftiimisay dhowr siyaabood oo dhalinyarada ay ku kasbadeen inay dalka ka tagaan haddii ay noqoto markay jaamacadaha ka baxaan way shaqo waayaan iyo in gudihii dalka Soomaaliyeed ku sugan ay waayaan waxyaabaha aasaasiga ah naftooda sidee lagu yareyn karaa loogana hortagi karaa in dhalinyaradu ay dalka ka tagaan horta waxaa muhiim ah marka horeeyso in la sameeyo policy dhalinyarada ee Puntland waxaa lambar 2 ka ah in loo sameeyo xirfado ay ku shaqeeystaan waxaa lambar su'aasha labaad ah in loo sameeyo priority in la siiyo dadka gudaha wax ku bartay in priority la siiyo shaqooyinka ay qabanayaan dadka sujuuga ama Kenya ka yimid ama dadka dibadda ka yimid diaspora ah in priority laga siiyo kuwa gudaha lambar 1 in ayaga shaqada la siiyo waxaa kale oo lambar 2 ah waxaa loo baahan yahay dawlad leh oo xoog leh oo dhalinyarada jeheyso
حكومة دي محمد سياد بري أنو وحنا كمل دندك كي دلنا يراها إيجيين وحلو سيميجر مركز دوكسيدا سر دجانا يان مركز دوكسيدا ده دجانا يان إرجال الله لجنجري كل مت بشاري دخول برا تقارن كا ياريه دكمويكا ياريه قبل هذا تذكر وحلو سيميجر مدلولين في عنا لو سيميجر أدل كده كأمينان شقوين بالسين جري أو أي وكالة ده شقين جرين أو أي كبد دون عيارة يا هو أي دود أي تهاي أي مثلنا شقوين هل جرين مركز وحام مهم إن له الدولة ده وما مش أدل كي ولا نريد قاعد تكو أي يبولس اللي دياريو وأجرتي. إمك وعكوس صورنا مجاد جرو حرمت الدولة بنتلان. محاس لي هذا هاي السنة دي لا صور ضعفى. أما أساسك بنتلان سجاشن يسديد لا إمك الله بكون أفر يتبانك عن كوس صورنا هاي. ويبتن مسوي يرادن دلني يراد كتر جس بنتلان. إدل كدي بدي سأديس. والله إدل يراد كتر تجي ولا بنتلان هدي عن تسأل أسوقات جرو وكله. أدبي أبحان. وحابحة دلني يراد ويلي وتين إيش كأ. عشان يتبان إلا يلباتن تدودا. وحن تسأل كوس صورنا كلا. سنة كأس سنة في كوري عياره قبل هذا قبل كنوا قال كوحد عياريس سدح عيارتي بقى كجوكته أنت كلام النواتين كي هذا النماذج أفرع عيارتي بقى كتكتي أنت كلام هذا وحاء سود يارنا إني تجان مركبوا حن سود جدين لها دلني يرضى إني إسكدة يان إني إس بيم يان نفط بيم جليان وأهير كود بول والجليان وأهير كود بروبلم كأوران أي دقال أوراديان كل كود إني آمنان dan yaradaas isboortiga qaybtood waxa laga yaabaa inaad adiga aad ka mid ahayd kuwii ka qayb qaadanay firfircoonida inay horumarka gaaraan dhanka isboortiga waxana muhiimada ugu weyn barnaamijyada isboortiga loo qabanayay ahayd inay iska daayaan tahriibta inay aadaan mala kulanta qaybtood ku hadir aad ka dhawaajis inay dalka ka tageen inay iska daayaan ama ay ka waantoobaan inay tahriib aadaan Soomaan aad baa u maasan tahay anaga hadeer waxaan furnay Puntland Fitness Center oo ay dhalinyarada ku caweeyaan habeen iyo maalin xilliyada fasax ay iskuulada yihiin ama jaamacadaha ay san deganeen sababaha waxa aan u sameeyay waxay tahay inaan ay reyno inay tahriib ka sameeyaan sababtoo ah hadii san wiilka dhalinyarada uusan helin meel uu ku caweeyo ama wuxuu isticmaalaya drugs buu isticmaalaya ama uu tahriibaya anaga ala aqal waxaan qiyaaseynaa hadeer hadaan u nahay Puntland Fitness Center inaan yareynay dhalinyarada tahriibta sababtoo ah wax weeye waxay helaan meel ay habeenkii ku ciyaaraan kubada waa wax ma is jirin laakiin hadda waxaan dareemayaa xogaa waxay u baahan tahay laakiin campaign weyn buu u baahan yahay tahriibta in la yareeyo oo dawladda ka qayb gasho oo ay shacabka qayb galaan oo dhalinyarada ka qayb galaan barnaamij ballaaran weey ee koox kaliya ama laba qofood ama saddex qofood ma awoodo inay joojiso sababtoo ah wiilkii shalay tagay markuu Jarmalka ka soo hadlo laba maalin ama labaatan maalmood gudahood kii kale waxa galay hami waa galay wuxuu leeyahay meeshii aad ma garan karo dariiqa uu mar dhibtay leedahay ma garan karo waxa uu hadda meeshii u joogo ruuxad waxa uu ku hayo ma garan karo marka dad sway waxay keenaysaa dhalinyarada inay aadaan aaladda internetka oo isticmaalaan Facebook la qayb bay ka qaadatay inay fududeyso inay wiilish tahriiban su'aasha ugu dambeysa waalidiinta lug ma ku leeyihiin inay tahriiban waalidiinta ayaga base u ah inay tahriiban sababtoo ah wax weyn yarka markii uu tago uu magafa qabsado lacagta ugu horeysa waxa diray waalidka diraayo marka already markuu wiilka dhalinyarada oo reerkiisa ku ogaad inuu xogaa lacag haystaan waxa u sahlanaynaa inuu si tartiib ah ku tahriibo baawr lacag aan ba la saaraya wala si gudbinaya marba meel baa la geynaya waa loo fududeynaya safarkiisa markii meelaha shisha la geeyay lacag baa la soo weydiinayaa reerkii ama guriga iibinayaan ama boos bay iibinayaan ama gaari bay iibinayaan kulli ay ruuxooda qayb bay ka yihiin sababtoo ah hadii wiilka tarbiyad fiican uu helo oo waalid fiican uu helo oo waanada waalidka qaato waa suuragal inay uusan tahriib uusan aadin ayna yaraato inay tahriibta baxdo ugu dambeyn maxaa soo jeedinaysaa maadaama dhalinyarada aad ka mid tahay imikana dhalinyaro badan ka daawanaysa TV-ga Universal kuwa ku sugan Puntland kuwa ku sugan Soomaaliya guud ahaan Koonfurta iyo kuwa ka tagay Puntland ee TV-ga ka daawanaya ku sugan dalka dibadiisa wallahi anuu waxaan dhihi lahaa waxay u baahan tahay arintan campaign weyn oo dawladeed in la qaado waxay ila tahay in la yareyn karo tahriibta sababaha lagu yareyn karo waa sheegni waxay u baahan tahay dhalinyarada in shaqo abuur loo sameeyo priority la siiyo kuwa guud wax ku bartay priority la siiyo inay shaqada ayaga helaan waalidkoodna inay ka qayb qaataan sababtoo ah wiilka dhalinyarada markuu qaan gaar noqdo wuxuu gaarayaa inuu iska filnaasho gaaro aqligiisa markaa waxa weeye wuxuu isleeyahay go'aanka adaa iska leh tasho marka waalidka waxa laga rabaa inta uusan gaarin qaan gaarka in go'aan fiican lagu tarbiyeeyo si uu hadhow u qaato waalidka waanadiisa dawladda waxaan dhihi lahaa talaabo baa muhiim ah inaad ka qabataan dhalinyarada aan tahriibayso qayb door baa ku leedihiin door waalidka iskale door anaga ruuxena waa leenahay waxaana looga baahanyahay inaan meelo badan ka sheegno oo aan u digno oo aan la hadalno oo aan waanino oo aan barnaamijyo badan u abuurno oo wacyigelin ah marka waxaan dhihi lahaa hawshan waxay u baahan tahay diyaar garow weyn oo ballaaran oo dawladda iyo shacabka iska kaashadaan
mid kamid ah ardayda kuliyadda caafimaadka ka barata jaamacadda BSU qaybteeda magaalada Garoowe oo lagu magacaabo Cabdixakiin Barre Nuur oo aan kula kulmay xarunta jaamacadda ayaa waxaan ugu horeen aan weydiiyay inta ogaalkiisa waxyaabaha keenay inay dhalintu ay ka tahriibaan dalka waxaana uu ereya suugaaneed uu ka tiriyay dhalinta iyo dhibaatooyinka tahriibta bismillaahir rahmaanir rahiim aad baan u dhawahay waxaan aad u salaamayaa dhamaan shaqaalaha Universal TV runtii waxa la oran karaa tahriibta yani marka laga hadlayo waa masiibo yani kamida masiibooyinka ku habsaday ama hareeyay ummadeena sababtu waxa weeyaan ummad laga asiibay dhalinyartii waxay cadeynaysaa taasi oo yani aan saameyn ku lahayn dhaqankeena diinteena dalkeena sidaa darteed qofka tahriibaya wuxuu qiyaamay diintiisa waa qiyaamay oo naftiisa wuxuu galiyay halis wuxuu kala qiyaamay wadankiisa waxaan wareysay nin dhalinyaro ah waxaan ku yiri dadka tahriiba marka ay xaq tagaan qaab nooceeya baa loo qaabilaa wuxuu igu yiri niyo hoow waxaad dhahaysaa waxaan ka imi wadan baaba'ay dadkii la isku qalay yacni wax nool oo bini aadan aysan ka jirin sidaa darteed waa lagu qaabilayaa qaxooti waa lagu qorayaa taasi waxay ugu noqotay runtii arrin aad ii naxdin gelisay maansa ah ka sameeyana way jirtaa waxaa dhacday oo kale yacni qofku inuu khiyaamay waalidkiisa hooyadiis oo iibinaysa yaanyo hooyadiis oo caanagadaysa aabihiis oo dhagax ka shaqaynaya oo ku maqan wixii uu cuni lahaa oo aan war ka hayn buu wuxuu ka soo wacayaa ninka la yiraahdo magafe oo runtii noqday kelmad cusub oo soomaaliga ku soo biidhay ereyga magafe waxaa dhacaysaa waxaad arkaysaa hooyo oynaysa oo waxay leedahay waxaan wax barayay ilaa 4 sano ilaa 8 sano jaamacaddii baan ka soo saaray xilligii u dambeeyay buu ku jiraa sidaa darteed maanta buu wuxuu igala soo hadlay magafe xaqiiqatan waa wax laga murugoodo dhalinta soomaaliyeedna waa wadigayaa waxaan leeyahay fahma dalkiina isaga waxa ku jirta faa'iidada meel idinka wanaagsani ma jirto waxa ku jira iyo khayraadka ku jirana meel kale ka heli maysaan mid kale waxa jirta siyaasad ama faragelin shisheeye oo xaqiiqatan lagu hayo wadanka gaar ahaan dhalinyarta oo loo sameeyay immigration waxa la soo tahriiba waan idin qaabilaynaa si ay wadanka uga soo dhamaadaan waxa isweydiin mudan ama aan arugu isleeyahay way dhici doontaa wadankan yacni labada umiyad kale inay degayso oo la wareegayso sababtoo ah dadba hadda usii gogol xaaranaya gogosha dhiganaya haddii aysan taasi jirin odayaasha la oran lahaa ha tahriibeen dhalinyartuna wadanka ha joogaan laakiin waxaa la dabar goynayaa waa dhalinyartii odayaashuna way iska sii dabar go'ayaan wadankana sida u muuqata waxaa la wareegi doonaa ummad kale haddii aysan sidee wax ka bedelnaa dhalinyartu wax ku wado waa gartay Cabdixakiin aad baad u mahadsan tahay dhalinta hadir aad tilmaantay ee aad la xiriirtay ama xiriirka aad la samaysay kana wareysatay inay dalka ka tagaan oo dalka dibaddiisa aad kala hadashay ma ka mid ahaayeen dhalinyarada jaamacadaha ka baxday ma ka mid ahaayeen dhalinyarada magaalada ku sugan ma ka mid ahaayeen dhalinyarada iyagu awalka hore rajo wanaagsan ka qabay inay mustaqbalka heer fiican ay ka gaaraan xeerarka waxbarashada jaamacadaha iyo guud ahaanba mustaqbalka siyaasadda dalka gaar ahaan Puntland aad iyo aad horta runtii anigu maana arag arday jaamacadda ka tirsan oo yacni tahriibay ama yacni lama kulmin laakiin waxaan isweydiin lahayn ama aan cududaar loo samayn karin qof wadankiisii ka tegaya oo le waxaan uga tegay shaqo darro waxaan uga tegay dhaqaale la'aan baan uga tegay oo waxaan isqorayaa qaxooti yacni xaqiiqatan waa wax aan caqliga bini aadamku qaadan karin marka taa looma samayn karo wax sababa oo dhalinyarta wadanka ka kaxaynaya ma jirta wadanku waa barwaaqo waa hodan wixii ku shaqaysan lahaa bulaya waa gartay maxaa ka mid aha marka gabayada aad ka tirisay dhalinyarada iminka aad tilmaantay inay dalka ka tegayaan adoo cabiraya fikirkaagana ku muujinaya bal in dalka dhalinyaradu iyagu ay leeyihiin haddii wadanka ay ka tagaana dhibaatooyin ay la kulmayaan aad iyo aad way jirtay waxaa dhacday maanso ku saabsanayd markuu ninkaasi warkaa ii sheegay igu yiri markaa xagga tagtid waxaa la isku qorayaa inaad tiraahdo wadankii waa la isku jaray dhibaa ka dhacday qaxooti baa looga wada qaxay marka halay qaabilo arrin waxay noqotay murugo igu reebtay waxaa jirtay maanse aan ka sameeyo la yiraahdo samawada waxay maansadaasi ka turjumaysaa oo leedahay wadanku inuu barwaaqo yahay dadka sii socda oo tegaya oo tahriibayana la khalday isla mar ahaantaasna aysan maskaxdoodu sida caadiga u shaqaynayn waxay leedahay maansadaasi waa duni sirgacanto oo subaxdii caddaataba xaajadu sibay tahay wax unbay sadcaaladu sahal kuugu keenaan samaankan waxaa dhacay dhalinyaradii soomaal
جدي ويسون سميان جدي جودو سهن ماله سحرة لو ذا عرب سرر وين يسنك دودي جورعي سبب تناوحي دقي ساعة ما هيني حاتد وسرق عنا جدي واحد سفيان صوت كودو وياه دلكو واسوال نمو ليك باسون سميان سواريخ دعي سياسي قاستبطل يدنا سحما هو وحسا وابن ويان يدنا سحما هو وحسا وابن ويان سوال نمو حضيتمي سيفوه استيران سهل ليسكو ولا شري سمان كان محاحقي سين هو رياييمي حريض باسفنها ورن عانوه سبرار رضا دوان بي كسير من حولوه سلادي سبت كي باريستان سعطادا إسدافتنا سيفا فالا لغنحو سنت كان ما أيودين قالوا واسدي سبا سيفا حمات المابه سنت كان ما أوعين وحان واسع ذاتا طلقو ساكا وانبط سماوضا عوالا سمادا ببنا يو سلام بان اتاقنا صدريقان كوهينا سعبان اتمينا ومدي هاي سدعالكا بلان دين سؤاله حقيا بعد سعطان سيتكوضا إرمانو كوسو فأديقو سيراها قل دوريو حاود سرقون تيسيو ميلو سيوح دعو سباح رأرورتي صوف كغتر هذا إنا دوغا سقافتا سبول نما كحولتا سفنها يضوام حي سان كيدا ياوذي وادوني سرقعانتايا ألو سهل أموراها وادوني سرقعانتايا ألو سهل أموراها سند هراء أبوان ييري نينكا سوس عدو تشوق وحان مانتا لايا هاي نينكا سيس عدو تشوق سالفضايد كحاوو شنادي كساري سال ايو الحاجدة هديك لساح يمان سبح دو أذاقرا سلامان كله نصر شقدون او سند كي او قدن بي كليادة داقالها كبران ايسا جامعة دا بي اي سيو قيبتة دا مقالة دا قروة يانا دان كيدا وحي ايقا ورانتاي دالينتا ايا ديباتو ينكا تهريبتا اي كلا كلمان وحانا اي اي شاكتاي ان قاركامي دا لليارا ايا دالات لشاي اي وقتigan كو ديباتي سيهين قاركامي دا حابسيادة كويا لدلالك عالمكا والله رنتي تاس وحل سويدين كرماها وسامين أدوين بكل ذي برشاد الصومالية ملك استبعد شو جنبا وداركتن واحد تهريب يوادت كي لف دبر كوها برشاد الصومالية وتشيل سكر يي أو ودن كا وحكة بدلي لما دام الصومالية أنت أصلا يبربر كشرتي أو بربلين بدن كبع أي واحد بدن كربشين كسعودي واحد دتك هذا سكر واحد دتك اللي في ليه إن دتك إن صومالي قاب كي كشرت من الحلا ده مرسيني وحكة بدلان وأنا أركتن دتك تهريب يوادتك إيش كإلى 15 إلى 10 دتك ود حياة ودتك إن أقهوني إن محبرشة إن مريي إن ليفل كده وفينا ودتك أنت أصلا اللي سكرنا يي أو دت بدن أي كسر تعبيرين وقف البوح حتى حاجة والدينته أي كسر جاي الإسلام والله مركي المهي هذا صار لشو أنت أصلا أي سكر سو حلقة أقوني ما وارت سوماليا إن دتك إن واحد ما هذا ورقي واحد لبعتي سن أو واحد كورينا يي أو واحد كورة فادية وهو يوين كاني الماء أنت أصلا ما أنت أقوني ما كسر كورينا أنت أصلا وسو بعسي بري مركي حتى تام عد وسود مياي ay sirahdo kuna sanaysa wakiil maanta kuna sin la ku fursin waxa ku abuuraya inay tahriibaan ayad hadhow ay bilowdo inay baroorato ay dad barido tuugsi xataa ay galiyaan nolosha aad u xun inay dad bilaadanka u tagto ay gacmaha u hoorsato u ooydo in waxyaalaha soo dhanba kamida marka waxa oran karnaa problem aad u weyn bayni in hooyoyin waayeen ay ilmahoodi ku waayaan in wadanka ay dhaqaale burbur u geystaan oo aragtay islaanti boos lahayd ay boos xaraashto intii dhowr qol lahayd qolkeeda xaraashto تيجي نعسير وده تيجي نعسير جدو هرارت. مركز دنكست وحين كجا هيا يعني سامين أدوين. هدا هات الدنك قالة. هدا هات حق إن بابليشن جر إن سيس كبابليشن كأكل دتك يعني يرادين أكله. هدا هان لايد حق دتك تعلين تأقوين هني أنت هاي أنت جين. هدتك إن عدتك إن ودن كنا وسكري وقبل لهاين. وحيا لا صدنا وينو جيستن. أدي أد. وهجان إيه نصر أديجا. سنت که افراد دو کوچو دچار جامعه ده گرهان برتکلیه در دقلها محام مسکح داده جلیه اما کوچو سوکر دیا مرکت ارکتید قف کمیده دلنتی از آقان تجار که اوله دی مقاله دو کوچو کنه مرکی لجوشه که اینو کو حیره های دلال کششی سید لیبیا ای اینو دل که کتاج او نفتی سکو هلیگیو اینو دل ششی او کوبی میسی او نلاش تن سومالی دانتا او کجره دی دل کدی بدیسه runtii ma aaminsana nolosha wadankeena taala nolol aan ka fiican oo tan ka wanaagsan inuu ku noolaanayo waxaan aaminsanahay qof hooyadii iyo aabihi ka tagay oo qof kale ag fariisanay inuu waxba heli ilaahumay ahaato eedada ama adeerka muhaad waxaan filay marka nin gaala ninka u tagay ama habar gaala ah aan kula diin ahayn aan waxba kula wadaan qofka u tagay oo wax weydiisanaya inuu dhibaato ku fariin aniga runtii faamilkay gurigeega walaalahay qayb kamid ah tahriibay jaamacada aniga hadda glass ka arigto economic aan arigto arday baa naga tahriibtay runtii markay
كوا فاميل كنا وكلا يجا أدتياش دانو وتهريبين إن مرك إسوا عن أميلا تكن دبات دبات هذا هيستا أما بروبلين كهيستا أي هيستا مرك يجا ورا رنتي أد بان ويا ويا قيبت هذا حلو جسم يشردل قيبت كورنت حلو جدلا قيبت وعد الدنتين إن هذا حيل جا كوا وحمي قاين صدح سنة فرصة ولو حكوا كنا حبسيه أو حرية ميسن هيلين شقاء إسكدا وركدا نلنا الدا وركدا قف حبس وكتشر أو قف قال وحسينيو ونوح يالك lugula dhaqmayo waxyaala aad u xunxun ee runti waxa dareemaysa qof kasto oo deen dhimir leh markii waxyaalaha looga sheekeyo ee waxyaal aad looga qiiroodo looga murgoodo oo misna saas ay tahay dadka iyagu og oo qof walba uu dareensan yahay saaxiibkii ama ha tahriibo ama walaashii ha tahriibto ama gabadhi odageed inuu tahriibo ama wiilka gabadhiisa inuu tahriibto misna qofkii uu ku sii faanay uu leeyahay een wadanka wax lagu noolaado maahan wax la joogi karo ma afrika yeex waa ka tagaya taas ani waxay ila tahay dadka dhimir inuu ku jirin een midada kale waa tahriibta tan sheegayo inay taan wax qamusuba loo soo direys Soomaaliya waayo umad kasta waxa la qoon kasta daqiimankiin ka hor qoon kasta waxa lagu halaaga marka Ilaahay ku caasiye barwaaqa Ilaahay nasiyay wadankeena aqoon ba taala waxaan aaminsanahay qof wax bartay wadankeena ku nool inuusan shaqo waayeen oo qofka haduu dadaalo dadaalkay ku xirantay wax kasta waxa ku xirantay dadaal hadii amaanta aniga aan wax barto oo aan dadaalo inaan waxba waan wax kale qof kasta inaga dad islaamaanahay in Ilaahay aan ku xirno qof kasta Ilaahay wuxuu ka faala qaado wuxuu cuno waxaan aaminsanahay dadka kan yaacaya oo wadankooda inay tahay sababta tan ay caasi ay wadankooda ku caas garoobeen oo waxa leeyahay anaga wadanka xumeeyaan shaqo malaamaad taas aniga ma aaminsani waxaan arkay dad badan oo shaqeynay oo income fiican soo galo tahriibay dad ganacsi leh oo ganacsigood inkay xaraashayn ka tagen oo haddana Liibiya ku xiran maxay istafiideen wax la in 15,000 ganacsi ah oo ku jiray 10,000 ku xaraasay Liibiya taga waa lagu xiray lug buu ka jooga gacan buu ka shabay waa gartay marka adoo ku xisaabtamay marka dhaqaalaha aad ogtahay in reerkiina ay ku nool yihiin imikana ay ku dabiraan nolol maalmeedkooda dhalinta aad tilmaantay ee jaamacadda dhigiray gaar ahaan fasalka ee hadheer dhaqaalaha iyo ardaydii ama caruurti kula dhalatay bal ka waran maskaxdaada adoo dib u eegaya bal nolosha iyo imika sida ay dhibaatooyinka haysta sidee lagu badbaadin karaa dadkaas ande wallahi hadar dadkaas way tageen oo wadan aan anaga aan yagna ay ka soo laaban karin bay joogan anagana halkan wax uga ma qaban karno laakiin taas waxay dadka anaga dadkaada soconaya in ay lagaga wacyi galiyo mooy dadka dhibaato ku tusaale qaataan mooy dadka halka joog waxba looma qaban karo jeelal bay ku jiraan adiga waxba anaga wadan dawladna ma nihin wadan wax qabsan kara ma nihin dadka wax oran karna Ilaahay dad Ilaahay umba umaqan wax kale umaqan ma garan karno waalidiinta ayaa dhankooda waxay xanuun badan ay ku tahay in caruurtoodu ay dalka ka tahriibaan iyagoo muujinaya saameynta inta uu la eg yahay xadiga lixaad kale ee ku aadan dhibaatooyinka tahriibka kuwaas oo isa soo tarayay maalmihii ugu dambeeyay qaar ka mid ah dalalka ku yaala caalamka waxaa iminka ku xiran caruur Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho isugu jira kuwaasi oo la sheegay inay dhibaatooyin kala kulmaan xabsiyadaasi halka waalidiintooda oo ku sugan gudaha dalka aysan awoodin inay bixiyaan dhaqaalaha caruurtooda laga doonayo si aan arrimahaasi wax badan uga ogaano waxaan kala sheekaystay Faadumo Saciid Maxamuud oo ka mid ah waalidiin ku sugan gudaha magaalada Garoowe isla markaana ka damqanaya in dhalinyaradu ay dalka ka tahriibaan Garoowe waa dhawahay aad baan dhawahay marka waxa weeyaan hadii aan ka hadlo tahriibta runtii waxa weeyaan tahriibtu waxa weeyaan waa arin nagu xun ama dhaawac kulul nagu haysa hadii aan waardiinta nahay waayo dhalinyaradayada ayaa si sahlan ku tahriibaysa taasoo xaq walba naga dhaawacaysa xagga dhaqaalaha markay noqoto iyo marka ay noqoto inay caruurti mustaqbalkoodi uu ka dhumo waayo iyagoo wax baranaayo oo dadii wax barasho ku jira ayay si sahlan tahriib ku galayaan taasoo ay naftoodi ku ligayaan oo maaragtay ay ku dhimanayaan maaragtay ama badda ama meelaha saxaaraha ah oo intaysan babada gaarin waxa kale oo ku dhacda in maaragtay la khasiro oo dhaqaale la weydiyo oo dad magafayaal la dhaho oo jidka fadhiya oo maaragtay ka ganacsada xubnahooda ama uga ganacsada qaab dadban oo ah in ay ka helaan lacag oo ay halkaas ka faa'iideystaan oo caadeystay arintaas marka waxa dhacaysa maaragtay inuu ilmihii qaarkood ama waaridkood uusan heli karin dhaqaale ay ilmahaas kaga furtaan meesha lagu haysto ama magafahaas haysta marka aad bay dhibaato weyn u tahay aad bayna noo dhaawacaysaa aad bay ilmaha laftigooda maaragtay arintaas ay dhaawac ugala kulmayaan oo naftoodi maaragtay ama naftoodu ugu dhimanaysaa ama maaragtay xaqi dhaqaale ahaan u reerka u dhumaya ma jiraan caruur aad dhashay oo tahriibay
مايا رنتي مجران لكن ان وا اي جوغان المو رنتي تاريب كرا لحي تبنشير ايو تدبي تبنشير با اي جوغا رنتي مركا الهي وحان كبريا انا الهي ايقا بدبادية تاريب تا اي خطر تيضا با الهي كبريا واقر تاي ملسل هذا هم مركا والدين تقيبتود مركا لقاه ريبو لوك اي كليهين ان دالن يرادا اي تهريب آدان sababtu inta badan waxa la arkay waalidiinta markii caruurtooda ay ka soo waan dalalka shisheeye inay lacagto ay diraan meeshii ay ka soo celin lahaayeen bal ka war iyadana saameynta intee la ama ay sii socon kartaa waalidiinta ay lacag diraan dhalinyaradooduna ay ku furtaan si naftooda loo badbaadiyo wallahi runtii ma filayo in maartay waalidku arintaa ka dambeeyo hadii uu yahay waalid maskax saliima ay ku jirto ma filayo inuu jiro laakiin waxa khasbaya inta badan waxa la soo hadlaa waa hooyada marka hooyadu waa wax beer nugul ilmahaana waxa weeyaan si khaas ah aad moodin aabaha uga dhowdahay marka waxa keenaya inay dirto way ku khasban tahay ilmihi marka ma aragtay uu soo hadlo oo yiraado hooyo qoriba laygu haya ama hooyo waa lay dilay ama gacan baan ka jabnahay islaantii waxa ku dhacaya inay meeshii ay wax ka keeni kartaba ilmihi ay uga keento oo haday dhul hayso dhul u rahanto dahab haday leedahay ay u gado marka waxa khasbaya ma aragtay ilmihi baa khasbaya laakiin anuu ma qabayn waarid ka dambeeya arintaas dhanka dawladda oo lagu tiriyo inay mas'uul ka tahay sababaha keena inay dhalinyaradu ay ka tahriibaan gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan Puntland ayaa dhankooda waxa ay qayb ka yihiin xubnaha ka qayb galaya barnaamijkan gaarka ah oo aan ugu talagalnay dhalinta iyo dhibaatooyinka tahriibta waxaan la kulmay wasiirka shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle waxaana aan ugu horeen weydiiyay waxa keenay waayadan dambe qulqulka tirada dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka tahriibay gudaha Puntland aan aad iyo aad waan dhawahay aan hadaan u soo laabto arintan aad ka dhawaajisay iyada gudahaan siyaasada Puntland oo ay cadahay tahriibka ama waxa la afka qalaad loo yaqaan human traffic waa mamnuuc wax mamnuuc weey dhawaana waad ogtihiin oo gudiyo ba jira heer wasiir ah oo arimahan ka hawlgala oo hoggaaminaya wasiirka amniga in qaar koodna waa laga hawlgalay oo waxay mutaysan doonaan si aan rajaynayno sida uu xeerarka iyo shuruucda dalka u taala arimaha ku aadan ay qabaan xukun adag inay wajahaan hadii ay fariin ay u noqoto kuwa kale oo ku hawlan inay ka waantoobaan gaadiidkooda lala wareego ayaa ku jiri doonta waxa ku jira iyaguna inay xabsi dheer mutaan oo sida ay xeerar ku qabaan maxkamaddu insha Allah waan filaynaa inay arintaas si dhaqso ah u dhaqangeli doonto oo lagu fulin doono in cidna aan loogu aabiyeeli doonin waad la socotaa way ka hawlgaleen xafiisyadii arimaha kan abaabuli jiray koox dad ayaa hadda lagu qabtay magaalada Boosaaso kuwa kalena ciidamadu sidaan kaga helay wasiirka oo aan u lanahay team arintan ilaa 10 wasiir ah waxa weeye waa si dhow aan ula soconaa sidii wax looga qaban lahaa arin xoogaa aad mudayn adag tahay weeye hase ahaatee tan anaga nagaga aadan ee ah dhalinyarada inaan wacyi gelino in aan u sheegno waxa kan inaan wax jira ahayn xaqiiqada inay wajahaan waxa weeye arimahaas dooda badan waan ka qabanay marar badan waxaan ka qabanay munaasabado waaweyn oo ay ugu kamid yihiin munaasabadihii kooda 15ka May 18ka August kullu waxay ku wajahnaayeen oo fariimo xambaarsan ay ahaayeen arimaha sidii looga hortagi lahaa dhawaantaana gaalkacyo iyo Boosaaso iyo intaba kaambeyna noocaas ayaanu ka qabanay oo aanu ku xaqiijinayno inaanu waxaas wax jira ahayn marka guud ahaan iyo gaar ahaanba dowladda Puntland way cadahay siyaasadeedu waxa weeye waxaanu isleenahay wixii aad ka qaban karteen oo aad ka qabateen qaar ka mid ah dhalinyarada iyagu damacay in ay dalka ka tagaan oo ay ka tahriibaan gudaha Puntland oo aan la kulanay waxay inoo sheegeen dhibta ka dambeysa inay xilligan dalka ka tagaan inay tahay inay waayeen kaalintii dawladda ay ku aadanaa in loo abuuro shaqooyin si ay kaga baxsadaan inay dalka ka tagaan arintaasi maxaad ku cadeynaysaa arintaasi xagga shaqo abuurka markan ka hadalno Soomaaliya waa la socotaan duruufteeda dal burburay weeye dal soo kabanaya weeye Puntland Soomaaliya ka mid tahay way jiraan duruufo waqtiga kan aan wada ka dhameystiri karinin dhalinyarada oo dhan ama dadka reer Puntland oo dhan shaqada in laga gaarsiiyo heer qof walba inuu shaqeeyo la gaaro hase ahaatee waxaanu leenahay ma aha arintaas arin xaqiiq ah keligeed inay dhalinyaradu dhahaan waxaan uga baxaynaa dalka shaqala-aan waxaa jira shaqooyin badan oo ay dhalinyaradu ka waasadeen ay ka gaabsadeen oo dalku u baahan yahay in la qabto waad ogtihiin oo dalkeennu inagoo noocaas ayaan haddana waxaanu gaaray in shaqaale ajnabi bannaanka laga keeno
أي واحد سانه شغال فرسما يغانك أها هي دلنا يرد شغل إقام الله هاي حقيقة ديها مركا واحد نقول إنها واحد بدون حقيقة ذا هين أيه تشره أو أحد مع دلنا يرد هو ذا بينت أيه يوروبي أو أمريكا وقعد شفت ولا عا بينت أو تشره واحد نقول إنها أنت أسوي تشره معها وحقيقة ذا كف قوية إن ما أها إنه قف كده هو تشره حقيقة دي ظروفه إن علم دراسات بدن وحوي أكاديمية هب علم وحوي هب علميات وأكاديمية أكاديمية إن مجرد سالو دراسة جريء أو كم يديهن the courses وحيلا صوابته وقندق وها إن غفكو مهاجر نقطة إن إنك استوى يجران إن يدروفها هذلك كجران واحدة أكاديمية يدقالها هذلك وآدو اللي تاي تاي ويادو يري تاي سومالي جودهن إن هذه أي تهاي إن إمكانيات كلاط وحبذا صرت جرين لها إن ويشرين لكن وحدا بقى قصص لذا أو غف شقها يستا أو مجرد سبر واقع هذا كور جرو هذا لفتي هذا إن جنعس في عنكو هيستي أو وحوي إن أنتو جنعس يصير جري تهريبي ذلك كبحي مدرير سو مغنا صار نقضي آخر كلك صار نقضي ما فهمت حقيقة صو أرك مركب إحنا بنروح حقيقة إن دتك وجدان إن دروفها كرنا إن وحوي سر رسمية دودع علمية لو قفته حقيقة أي دل يرد وجهان لا عبينتها يريد بينتها إنه قا هدوء أمزاج قفك إنه رول كله تو نول اللي تالتها إيه شفته كان ياله يال رمان رتك سار إيه قاله وحنا دل العقل جينا كاشدة أقونتنا كاشدة وعي جمانت الوتر أو وعي دل يرد تيورك بدلنتها دل يرد حبرتين نيكا وحبرتين وحنا سوي إنه تشنجة وحبدله نفتي سدي سنة وحبدي سال رواي ما هاي إنه سوق سوين اللي بدله ذلك أنا وحكوس وكرية سوق وقف أي سنة يا دنا يرنا بدي سا يا قونتي سا مرك واحد ولا نهاي ماكو في الله أنا أنا أرنت أسأل هذا اللي رضوا وقتي جينا ذلك ما نهوا حقيقة سؤال شو قدم بيسا أردي ذي جامعة ذا كبر حذي بنت لأن كل سكان ولي ويشق الله ذا هاي واحد أنت بدن مذاحد الدولة ده يكون عليان إن شقوي الكل أبوريو ده يا ذا ذلك يجوا إليهين marka taasi laga yimaado ardaydaasi banaanka joogta ee shaqooyinkan helin kuwa dibadaha ka iimaanaya ee dalalka shisheeye ka iimaanaya ama dadka ajaanibta ee shaqooyinka gudaha la siinayo sidee lagu xalin karaa oo isleeyahay waa talaabada dhalinyarada ku qasabtay inay dalka tagaan ee walaal horta lama oran karo waa talaabada dhalinyarada ku qasabtay oo kulama qabaan oo fikirka ee hase ahaatee way jiraan in waxyaala aan isleenahay waa goldolooyin ee madaxweynuhu halkan in joogno dhalinyaro ku qali jabinaysa ma xasuusto laakiin sanadkan gudihiisa ayaa ahayd match inay ahayd baan u maleynayaa ayaan hoolkan kaga qayb galay ee wuxuu si cad u sheegay madaxweynuhu siyaasada dawladda Puntland inay tahay hadii laba qof shaqo u tartamaan ee in qofka reer Puntlandka oo dalka joogay uu shaqada asaga in la siiyo ay tahay sababtoo ah qofka kale oo muwaadinka ah oo reer Puntland oo America iyo Europe iyo meel kale ka yimid wuxuu leeyahay fursado kale oo uu shaqo ku raadsan karo ee taas waxay muujinaysaa ahmiyadda aan u leenahay in dhalinyarada wax baratay ay dalka ka shaqeeyso وزيرك وزارة أمنية يديد دي آرت بنتلان حسن عثمان اللوري أيا دنكي سكور همي هالك أو مريو خرشيال أو مامولك بنتلان شيغي إن أو كغهور تغييو لباتوين كدل يرادة أي كلاكولمان تهريبتا إيو كوحها وح تهريبية أو بنتلان أي شاكتا إني لدغا لاميسو أتسانتا أورتا أرنتان إنا برمود غريسيد أو أديغا فكرة دا دا واتا أتراه دو وزير بلشادة وحسو جيدي حيالي بلشادة كمتاهي ميديو هنا waa dadka ugu horeeyay oo creationka iyo muxuu ahaa hal abuur kale arintaas waa arin aad iyo aad masiibo qarara muddeena jiday tahriibku haddeerna wuxuu batay marsooyinka laga baxo East Africa barsadeena boosaasa bixidu ugu badatay dadkaas waxay ka yimaadaan dawladaha dariska iyo maamulada dariska oo ilaa East Africa oo dhan la dhigi karo dadkaas markay soo tagayaan waxaa jira dad wakiila oo xagga u joogo soo diraya xafiisyo kale oo muxuu ahaayto tahriiba oo sharci darraana waxay ka furan yihiin magaalada Boosaaso xafiisyadaas dad isku jira leh dad reer Puntland kaliya ma aha reer Puntland waa badan yihiin boqolkiiba 80 waa yihiin laakiin 20 ka kale magaalo dalalka kale oo jaarka anahay iyo maamulada aan jaarka anahay bay ka yimaadeen dadka markay halkaan maraya xataa magaaladan ee garow way maraan laamigay maraan hadii la isku dayo in la qabto waxa way muddo yar ayay waxay ku buuxinayaan jeelasha iyo barxadaha iyo meel kasta markaasna dambi yani tahriiba ayay ku jiraan oo sharci ma aha in qofku dal uusan u dhalan oo barlamaan oo uusan baasaboor u wadan iska soo galo qofka soo galay ruuxadiisu inuu dambiile yahay inuu jirroole yahay inuu wuxuu yahay ma garanayno sidaas darkeed waxay nagu qasbaysaa dadka tirada badan
إن نمحوها هاي تأولاك وقادنا ماشاء أولاها يكبل عمينا وحوايا حفيز يدا بوسا سكجرة أو وحوايا العكتو هذا لغوص أو شو بيو دونت اللوبوكين قرينا يو طبعا إن الجولف كأي تجيان عدم بي تجيان أما هاي تجيان مكلي يمن بي مقالوين كذا كم ذا ما لنتي بوحا بحجري لبدون يود أو مدي بس ديتهم ودو أرنتا إيه ذا وحوايا intii aan jirnay boosaaso waftigii madaxweynaha ayaan ka mid ahaa wasaaradda amniga oo yaani ballaaran oo ciidamadeeda biliiska BNBF muxuu ahayto iyo daraawiishta la kaashanaysa xafiisyadoodii oo noo qornaa oo horey aan uga warheynay in ayahooda dad joojireenna waayo 10 sano jiray ama kasii hor bilaabay waxa kan halka badnaadeen markaas baan ugu satire badnaa waxa dhacday marka xafiisyadii iyagoo shaqeynaya iyagoo muxuu ahaayto meelaha gaar ah jooga inaan ku qabanno hadda waxaa xiran dad 14 qof gaar ah 14 xafiis joogay wixii hadda noo qornaana 3 qof oo cararay ba maqan oo ay ka soo cararay zoonahaas haddana lagu daba jiro dad yoogi ay guriyaha ku ururiyeen oo waliba u badan dad ka yimid muxuu ahaayto Ethiopia wali guriyihii bay ku jiraan laakiin waxay ogaadeen dadkii muxuu ahaayto macaamiladan waday oo service gareeyay inay xirxiran yihiin waxa yeelay jeelkan u gudbinay markii ba xireeyalinta iyo gudoomiyaha ayaa xalaaleeyay haddana maxkamadii baa la saaraya sharciigu marka saddex waxyaabood uu qaybsaa sharcigan 2010 kii uu soo baxay dawladdi Cabdiraxmaan Faroole waalan la baaskareey dabadeedna dawladdeeda ayaa la horkeenay markaan aragnaa anaga markaa hawlgalkan waxay noo masaabaxday inaanu sameyn intaan sanada kan dhimaan aanu arintaas tahriibayaasha iyo human trafficking-ka inaanu meesha sida aan shabaab ula macaamilo ula macaamilno maxay yeelay dad aan xisaab lahayn ayaa magaalada Boosaaso jooga caafimaadka wax u dhimaaya marka labaadna marsooyinkayga in sharci darro laga baxo dunida ceeb nooga timaadana maanu ogolaanayn gacan baan hadda ku qabanay maxkamada la keenaya kuwii tahriibayaasha ahaa way joogan meelihii bay ku xareysan yihiin doonyihiina meel gaar ay galeen waan ilaashanaynaa waana la qaban doonaa baabuurta tahriibka wada waa la qabtaa waana la wareegaya sharciga qodiga qodobka 4 baa sheegaya iyo qodobka 5aadna ciqaab ayuu sheegaya tiro badan qofka tahriibinaya kulli maxkamada ku dhawaaqi doonta markii ah laakiin waa ciqaab tiro badan 5 sano iyo wixii ka badan isla markaas hadaan ogaano tahriibayaasha kuwii tahriibin jiray dadka qaadi jiray taariikhdooda hadday dad wax u dhimeen tahriibaya intay lacag ka qaateen oo markaanti loo helana dabal buu dambigu ku noqonayaa oo waxaa sheegaya sharciga tahriib qaade marka arintaas waxaanu hadda ku fadhinaa inay qaboobayso inaysan noqonayn marsooyinka iyaga meel tahriibayaal ka baxaan ka yimaada dawladaha dariska iyo maamuladeeda way jiraan dad yar baa ka tahriiba dadka reer Puntland laakiin iyaga ruuxadooda haddeer waxaan haynaa kuwa intay tahriib aadeen oo isregister gareeyeen garow ku soo noqday oo yar wixii annagu waxa weeyaan dadkii lacagta naga qaaday waa la xirxiray doonyahoodii waa la waayay marka sidaas darteed waa iska joogeynaa oo dalkooda iimaansanayaan waxaan ka digeynaa dadka tahriibayaasha qaada maalkooda waxa weeyaan dirita loola wareegaya maxkamadda iyo sharcigana waa la tusayaa inay ka waantoobaan gaadiidkooda hadduu bad yahay iyo hadduu saxiimad yahay iyo hadduu doon yahay laal deerada badana ma qaadaane marka sidaas darteed dadweynaha reer Puntland waxaan u soo jeedinaynaa dadkay u gartaan inay tahriibayaal wadaan baawurro waxa yimaada aan dhameydlaayo haddii kuwa badan ba gobolada hay'adaha amniga ku hayaan waana walaal wareegayaa sharciyan ayay isku lugeyn inay soo aadaan dadkii hore u lahaa hadii darawal waday hadii qof waday wuxuu ka shaqeynayaa tahriib la mamnuucay oo sharci laga soo saaray waxaan ku faraxsanahay arintaas inay soo xirmayso waana la dagaalamaynaa waxa deer baa ogaadeen maaha wax maalin ama bil kaliya ku sugan su'aasha ugu dambeysa wasiir ma jiraan qorshayaal idin kaga degsan inaad ciidamo ama qaab dhismeed aad u geysaan kontrolada laga soo galo magaalada ay ka timaado Koonfurta iyo wadada ka baxda magaalada Garo ee aad Laascaanood oo inta badan lagu tiriyo in ay ka baxaan dadka ka tahriiba gudaha Puntland waa saas waa sheegtay dad waxaa jira u tahriiba meesha la dhahay oo Liibiya saxaradeeda oo dhul badan mara oo dowlad badan sii mara dadkaas dhalinyarada Puntland ka baxay waa u sheegaynaa noloshay raadinayaan boqolkiiba 90 geeridooda ka horeysa boqolkiiba 90 geeridooda ka horeysa waa la tirtiriyay soo maad garan markay hadda gaaraan meelaha ay leeyihiin
محو هايتو أي مسكعة كوها يان واللجهر شوك سنة يا شرع الدم وسترين كم بحيني مالك استوي شيء كان وحي الدم ب ما بحيني نيرة مرك ملك موت كيس بقول كي بس قاشن تاجن إنه طبعا كبر دريه وحاول دام دل كيس إنه إما سد دل كبر واقع واي بطلان وحويان سيدي هرم من نقول إيشو سنة كان بلا مكلية هتي جابيا 2015 كان نقصه الشغلة وحاجرة مشاريع تربضا وحاجرة وحصوصار تربضا وحاجرة سياسة دولة دجسي ومحوها هاي تهروكعة لأن يرادة أولي با أقوان تالي وجامع لها كبحة مدوكسي قسر ربطي ويهيلي عن شقو ويهيلي عن شقو ها آمنين دل كودة دل كودة وحاوية وارد لايا بالحقيقة وامر الله بيري وال السوقة مرك إيجار السداس يعني جواننا يا كوان توبين وأنا قبنا إنا لاس عانو ملك استالك قبنا حتى إثيوبيا كسو قبنا إنا حتى ملها إمران بانو نقارنا سكتو دانا إنا مرك اللي سوق بتنا إيجار الدمبيلة نقارنا يا برامج كان أو تي في جا يونيفرسال حارون تيسا مجالا دكرا وأو كدياري دباتوين كتهريب تا إياد لينتا أيان لغو سو كوبي كرين انتا أو لأيجي هاي هاليستا إيلا دا هاي إنويل إيا قبر سوماليين أي قدا هادالك كتهريبان إياغا أو رادين أيا نالو دان تتان كجيرتا قدا هادالك سوماليا دباتوين كلاكول ما سحارها إيا قاركامي دا دلالك كويا لقالات دا أفريكا إيا عالم كا انتيسا كلاي gudahan waa inaga inta barnaamijkii gaarka ah oo aan idin ka diyaarinay dhalinta iyo dhibaatooyinka tahriibta waxa xarunta TV ga Universal ee magaalada Garoowe barnaamijka idin kaga soo tabinayay anigu ah Umar Maxamed Soomane waxana inta uu soconayo barnaamijkan kaamirada iga saaciday Kaysa Muuse Cali inta aan ku kulmi doono barnaamij mid ka lamida waxaan idin ku dhaafayna sida iyo nabadgelyo